shirweynahan horumarinta wada tashiga af Soomaaliga oo saddex maalin ka socday xarunta akadeemiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta oo diirada lagu saaray dib u sixidda af Soomaaliga ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho aqoonyahanno macallimiin abwaano qoraayaal iyo mas'uuliyiin madax ka ah qaar ka mid ah wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay shirka sagaal koox oo loo qaybiyay mishan fadhi oo la siiyay ciwaano loo cayimay ayaa soo bandhigay qaladaadkii ay ku arkeen koox kasta qof wakiil ka ah ayaa sharaxayay erayada shisheeye ee loo baahan yahay in laga saaro af Soomaaliga iyo talooyin ay soo jeediyeen qofkan carabiga akhrisan karin loogu turjumaa axaadiista iyo maaragtay diinta lagu faansiiyey waxaan qabaa doorkaas ee culimmada leeyihiin in ay qaataan dhibaatada boorarka lagu qoraayo afafka qalaad sida guest house iyo London seafood kuwaas oo aad u maleysiin uu leeyahay ninkaariba ma dibadda ayaan joognaa ayaan dhibaatadii ka dhignay halkiina waxaan ka dhignay gabadhaas iyadan dhahaysa dukaanka cuntada maaragtay ama cunnada sidii la rabaa loo dhehe ciise maxamed siyaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka akadeemiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta oo soo xiray shirweynahan oo saddex maalin socday ayaa mahad celin ballaaran u jeediyey dadkii ka soo qayb galay shirkan isagoo ka hadlay muhiimadda uu lahaa shirka arrin la xiriirta cilmiga oo la xiriirta gaar ahaan af Soomaaliga iyo horumartiisa oo goboladii loo kala la kala aadaaday ee magacyada lala baxay landalandigii ay isugu yimaadaan inay ka wada tashadaan afkan iyo sidii loo tayayn lahaa loo horumarin lahaa wax looga qaban lahaa wanaaggiisii aasmay loo soo saari lahaa aniga waa kii ugu horreeyay horta marka ugu horreysa intiina isugu timid xasuus gaar ayaad leedihiin diiwaangelin gaar ayaa laydin samaynayaa albaab xiraa muddo aada u fara badan nimankii furay ee ballaqay ee isu furay dariishada ka wada bixiyey ee khasnadihii yaryaraa oo aan samaysanay ka gudbay ayaad horta noqoteen ogaada inkasta oo maanta la soo gabagabeeyey shirweynaha wada tashiga af Soomaaliga haddana kuma filno dib u saxidda af Soomaaliga saddexdii maalmood oo shirka socday iyadoo la og yahay jiilka soo koraya inaysan cilmi badan u lahayn naxwaha afka Soomaaliga Liibaan Cabdicadow warbaahinta qaranka Muqdisho.